hodan waxay ahayd gabar yar oo ku dhalatay magaalada hargeysa ee waqooyiga soomaaliya sannadkii yqoyskeeda waxay ahaayeen dad isjecel oo dhaqaale ahaan dhexdhexaad ah iyada oo hooyadeed maryan ahayd macalimad dugsiga hoose halka aabaheed mahad uu ahaa nin ganacsi yar ku lahaa suuqa magaalada hodan waxay ahayd curadkii qoyska iyadoo leh laba walaalo ah oo ka yar noloshooda waxay ahayd mid degan oo farxad iyo jacayl no maal ku dheehan hodan aad ayay u jeclayd waalidkeed iyo walaalaheed laakiin nasiib darro nolosha hodan waxay si lama filaan ah isu beddeshay markii ay toban jir noqotay maalin maalmaha ka mid ah aabbaheed iyo hooyadeed waxay ku dhinteen shil gaari oo argagax leh waxayna labadooduba ku geeriyoodeen isla goobta geeridooda lama filaanka ah waxay noqotay burbur weyn oo ku dhacay qoyska iyadoo hodan iyo walaalaheed ku adkaatay inay fahmaan waxa dhacay waxay ahayd maalmo murugo leh iyada oo hodan u aragtay adduunka inuu madow yahay maadaama ay waayeen taageeradii iyo jacaylkii waalidkood kadib geerida waalidkeed hodan iyo walaalaheed waxaa la geeyey guriga eedadood xaliimo oo ahayd aabahood walaashiisa xaliimo <laughs> waxay ahayd <Christmas and> haweenay aan naxariis lahayn oo ku nool xaafad ka baxsan magaalada waxaana lagu yaqaanay inay ahayd qof aan qalbi furan lahayn bilowgii hore hodan waxay qabtay rajo ah in eedadeed u noqon doonto qof u beddelo hooyadeed laakiin wax walba way ka duwanaayeen sida ay filaysay xaliimo waxay ahayd qof aad u adag oo naxariis <cities> yari ku caan baxday iyadoo mar walba ka cadhoon jirtay xaaladda qoyskan cusub ee loo keenay waxay si degdeg ah u bilowday inay hodan iyo walaalaheed ku silciso gurigeeda hodan oo ahayd qof caqli badan oo rajaynaysa inay nolosheeda si fiican si u sii wado sidii hooyadeed u doonaysay waxay isku dayday inay u sabarto noloshan cusub laakiin xaaladdu way ka sii dartay iyadoo eedadeed mar kasta u adeegsan jirtay shaqooyinka guriga ee ulus waxbarashadeedana dib uga dhigtay sannadihii xigey hodan waxay la kulantay nolol silaac iyo murugo badan eedadeed waxay maalin kasta u diri jirtay in ay howlaha guriga oo dhan qabato halka carruurta kale ee xaafadda firaaqo la siin jiray si ay waxbarashadooda ugu foognaadaan hodan waxaa laga joojiyey iskuulka muddo dheer waxaana laga dhigay qof uun qabta shaqooyinka guriga halka walaalaheed ay la kulmeen daryeel laan iyo xanaanadii ay u baahnaayeen mararka qaar xaliimo waxay ku handadi jirtay hodan haddii ay isku deydo inay wax ka bedesho nolosheeda waxay ahayd haweeney aan u turin carruurta waxayna mar walba ku dhihi jirtay hodan adiga iyo walaalaha halkan inaad joogtaan waa dhibaato weyn oo i saaran haddii aan heli lahaa dariiq aan idinku fasaxo sidaas ayaan samayn lahaa hodan oo hadda ahayd gabar kaangaar ah weli waxay haysatay hal rajo oo ay ku xajisay maskaxdeeda riyadeedii ahayd inay waxbarato oo ay nolosha ka baxdo silican joogtada ah inkasta oo ay eedadeed isku dayday inay ka joojiso waxbarashada hodan waxay weydiisan jirtay deriska inay siiyaan buugaag si ay wax u barato marka ay firaako hesho waxaa jiray macallin degganaa xaafadda oo hodan siiyey buugaag marar badan wuxuuna arkay sida ay hodan ugu dadaalayso inay wax barato inkasta oo aysan haysan taageero dhaqaale ama mid bulsho macallinkaasi wuxuu noqday qof fahmaya mustaqbalka ifaya ee hodan haddii ay hesho fursad maalin maalmaha ka mid ah macallinkaasi wuxuu la kulmay xaliimo oo u sheegay sida ay hodan uga goan tahay waxbarashada iyo sida ay rajo ugu leedahay inay mustaqbal wanaagsan ka samayso nolosha xaliimo way ka carootay arrintaas laakiin waxay ogaatay in haddii hodan sii wado waxbarashadeeda laga yaabo inay ka baxdo gacan ku haynteeda hodan waxay goaansatay inay ka baxdo nolosha silaca ahayd ee guriga eeddadeed waxay ka fikirtay mustaqbalkeeda iyo sida ay ugu baahan tahay inay hesho nololka wanaagsan tan ay hadda ku jirto waxay weydiisatay macallinkeeda inuu ka caawiyo sidii ay u heli lahayd meel ay kaga baxsato silicaan macallinku oo ka war hayay dhibaatada ay ku jirto wuxuu ka caawiyey hodan inay ku biirto xarun samafal oo taageerta carruurta aan waalidka lahayn iyo kuwa silacsan markii ugu horraysay ee hodan xaruntaas samafalka gashay waxay la kulantay carruur kale oo iyaguna silac iyo murugo soo maray xarunta waxay siisay fursad ay waxbarashadeeda ku sii waddo iyadoo helaysa taageero iyo daryeel buuxa muddo kooban gudaheed hodan waxay noqotay mid ka mid ah ardayda ugu sarraysa fasalkeeda iyadoo aan weligeed ka harin fiyadeedii waxbarasho waxay dhammaystay dugsiga sare iyadoo kaalinta koowaad gashay waxaana loo fidiyey deeq waxbarasho si ay jaamacad ugu aado maalintii ugu dambaysay ee ay, ay ka tegaysay xaruntii samafalka hodan waxay heshay warqad ka timid jaamacad ku taal kenya taas oo ay ku heshay fursad ay ku baran karto cilmiga caafimaadka bulshada hodan waxay bilowday nolosheeda cusub iyadoo aad uga fog eedadeed iyo silicii gurigaas waxay noqotay qof caafimaad qabta oo maskaxdeedu degan tahay iyadoo sii wadata waxbarashadeedii caafimaadka intii ay ku jirtay waxbarashada jaamacadda hodan waxay u shaqayn jirtay ururo samafal si ay uga caawiso caruurta kale ee dhibaatada ku jirta maanta hodan waa qof guulaystay oo ka mid ah hogaamiyayaasha haweenka soomaaliyeed iyadoo si joogto ah uga shaqaysa horumarinta caafimaadka bulshada iyo taageeridda carruurta la silciyey kisadeedu waxay tusaale u noqotay boqolaal carruur ah oo rajo beelay iyada oo ku dhiirigelisay inay mar walba ku hamiyi karaan guul iyo mustaqbal ifaya kisada hodan waa mid dab ah oo muujinaysa sida qof la kulmo silaac iyo murugo ugu dambayn ugu guulaysan karo nolol wanaagsan iyo farxad haddii uu yeesho rajo iyo geesinimo